يا قرح مينس وبوداي وحيد جان دينعة وعوسك ده حد يسجى ده شد حضور ده لأن يرد عيوك دعي مر لبعض مر كيلوس وجرم ده هذا نمد لبعض ده اسمك قرحي مر ربو إن واحد بدن هني يقول ومشى ومشى وجد ده بنان وحقولي أكويا لما لها وده العدد ده ماذا كحد لها وجرين عيار قروح بدن اللي هذا هاي هذا با لما تكدك مدن يرد سجت ما ده بعد العصر سجت ما ده سووا ريكو قلان فيديو سجت دوبان لأن يرد تيك توك وسوشيال ميديا استمع شو بديهين عيدا معها عيد الدنبي كجلين مالي وانا يا ابرياء ابرياء اون عند الدنبي كجلين الصوماليين او ان دل كودا اسمي لها قروح بدن عقار كاني سو بندغان اي كوبا شالان اسوغو ايمادي هدا با غلبتا ابار او شنتي ايو خوغا يا قرح مينس وبوداي waxay dhigan dhinaca oo cawska dhaxdiisa geedasha dhaxdooda dhalinyarada ayuu ku dhacay mar labaad markii loo soo gurmaday hadana mid labaad isna ka qarxay hadda ba khasaara waa jira wa alxamdulillaah sayd dhalinyaro joogan meeshaan ugu yaraan 2300 oo dhalinyaro isugu timaada galab kasta ha u daraadaan maalmaha jimcada iyo khamiista samaanta maadaama galab khamiis ah idwa dareemi kartaa khamiista jimcada aad ugu badan yihiin hadda ba shan toban dhalinyaro shan dhalinyaro Allah u naxariisto oo dhalinyaro meesha isugu imaaday waa dhinteen Allah u naxariisto ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas'uuliyiintooda gurmada loo fidiyay hadda ba insha Allah ta'ala waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah u boogo dhayso waxa ay ii sheegay dhalinyaro ama saxaafad ha laga shaqeeyo ama maamul ha lahaado ama dowlad ha lahaado ama abriye sawir uu iska gasho sida dhalinyaro ha ahaatee shabaab qof Soomaali inay dilaan bisa ka go'an qof Soomaali inay farxadiisa xumeeyaan bisa ka go'an qof Soomaali inay waacado umadaan 20kii sano leenay haddana dabar go' jooga ma garan kartaa miinooyin inay halkan dhigan gudaha ugu gudbin jireen haddana ciidamada amniga geesiyaalka markay meel ka maran waayeen sameeyeen haddaba Allah u naxariisto intaasan warkay ku soo koobayaa saxaafad.